أرضي دمانتي أد سلامتين وهو معلكيني مع عبد القادر وحن نصيوا ذن الدروس تاني مسلسل هذا نصي سعتي وهي هاي وحن نقربنا مع أنت بإذن الله سبحانه وتعالى عشر كيني شناد عشر كيني مع أنت عم درس كيني الحجوس هبسين هاي capacity إيه هالبيجي ده الواقع بره هرا وحن نصوا قادني هالبيجي وحن هرا نصوا قادني مجا فعلي ما ينهرا نصوا قادني وعوان كانوا قاعه فعلي من capacity مجي ونصوا شرحنا ونصوا قادني ما أنت روح نقادنينا capacity إيه هالبيجي ده الواقع بره أي ما أنت برهنا capacity وحن راها قادك شيء وانتو قادي كرو أي الله راها capacity هذا وحن ما أنت برهنا لبه هالبيج أو حوايان سيلبس كأنه غشرة، هل بيجي ده لو عبر كباستي هو يبدين، لكن لما ده قومي مسبب إنه ما أنت قاعدة إنه أوه لتر عن ملي لتر، واي كباستي وحلا راها قات، سينو صار شغناي لتر عن ملي لتر، وحن ما أنت كود كان إنه كباستي كا، هل بيجي ده لو عبر كباستي كا، أوه لتريو ملي لتر. هذا هو واحد لتر عن ملي لتر لتر كأيوه ملي لتر كو أيونيتس وحويان هالباقي هذا of capacity وهالباقي هذا قاتك هالباقي هذا الوعي برقاتك وحويان لتر يو ملي لتر لتر كهذا واحد لوسو جاب صدا L ملي لتر كنا لوسو جاب صدا ML أي لوسو جاب صدا أرضي وين هذا مركّع وقاطه هل لتر إميسال ملي لتر أيو لقي هاي هل لتر إميسال ملي لتر أيو لقي 1 لتر وحلاقي أرضي 1000 ملي لترز وحلاقي هاي كون ملي لتر هل لتر وحلاقي هاي كون ملي لتر أيو لقي هاي وحلا يا مركّع 1 لتر إقوالس وحورد جماعة لقي هاي 1000 milliliters. Marka liter kiu hanu so gab saday L. Milliliters kiu hanu so gab saday M L. Wahinu imi kaso baranay inu hal liter legi hai kun milliliter. Wahinu kalo so baranay hal bege dalgu abiro capacity ga maqat ka. O a literio milliliter. Imi kwa hinu bilabay na wainu baranina qab kalli sugu bedilo هل بيجي ده لو عبره قاب كل يسوق بدله هل بيجي ده لو عبره capacity conversion بدل conversion وام حي conversion أرضي وحويان يسوق بدل وي بدل يسوق بدل قاب كل يسوق بدله يو لتر كا يو ملي لتر كا واحد قالت هذا بتر لتر كو قرن أما ترى لترى مركل لو بدله يو ملي لتر واحد سمعنا سا ترى ده واحد لقول فنايا كم بالقول فنايا مركل واحد سنت ترى دين لقرأ يو ملي لتر واحد الله قيم يا لتر سي لبضة لتر أي سوق أستان واحد نكلا برنا ملي لتر لو بدله يو لتر ملي لتر لو بدله يو لتر مركل مركل لو بدله يو ملي لتر لتر واحد سمعنا أرضي واحد وسمعنا حاجة سران لتر بيجي ترى ده حلاوة قيمة ورطة ترى ده ملي لتر حلاوة قيمة يا كم بالحلاوة قيمة يا مركز ترى ده حلا راعنة لكن كم كحلاوة قيمة حلا راعنة يا م ال ملي لتر بالحلا راعنة سي لبضة ملي لتر أي سجستان سي لبضة ملي لتر أي سجستان هم كوب عليه واحد كوب ملي لتر مركز لو بدر يا لتر واحد ترى ده حلاوة قيمة يا كم حاجة سران وحدة يا لتر way halbeega soo bixi doona wax noqon doona liter bun wax noqon doona milliliter marka wax isgoosan doona milliliter iyo milliliter waxay noo soo bixi doona marka waxay noo soo bixi doona liter ayaa noo soo bixi doona way tusaaleyaasha ayaynu gudagelina marka arday wax lagu dhig convert waxa u bedesha the flowing liters literada soo socda waxa u bedesha into milliliter سؤال بدل إسا milliliter وهي هاي سؤال شنو كوباد الله أيو كلا بحثا A B أيو كلا بحث
ayada waxa la bedelayaa baa lagu yiri 4 litir ayaa loo bedelayaa milliliter biidana waxa la yiri 18 litir ayaa u bedelaysaa milliliter waynu ka shaqeyn marka han leenahay solution waynu furfurayna waynu ka shaqeynayna way su'aasha koobaad oo laba u kala baxaysay eedeeda aynu ka shaqeynayna waxa ay 4 liters 4 liter ayaa waxa loo bedelayaa arday milliliter baa loo bedelayaa waxaan hore u soo sheegnay tirada in lagu dhufanayo tirada waxa lagu dhufanayaa baa inuu niri kun baa lagu dhufanayaa kun ayaa lagu dhufanayaa waay 4 liter baa soo qaadanayna waxaan leenahay time is waxa lagu dhufanayaa kun milliliter waxa loo qaybinayaa kunka maadaama tirada ay liter tahay tirada waa la badinayaado kun ayaa lagu dhufanayaa waxana loo qaybinayaa liter ayaa loo qaybinayaa kunka ujeedada aan ugu qaybinayaa waxa weeyaan si liter iyo liter ay soo goosan waayo waxaan la doonayn inay soo baxo tiro ku qoran mitir iyo liter laba halbeeg laba halbeeg baan la rabin inay soo wada baxaan marka waa in labada milliliter waa in labada liter meesha laga saara waa is goostay liter iyo inta aad gudub waxay noo sareeyaa 4 iyo 1000 okay waxaan oranayaa marka 4 ayaan ku dhufanayaa 1000 4 times 1000 way 4 baan ku dhufanayaa 1000 waxay soo baxayaa 4000 baa soo baxay 4 times 1000 waa 4000 waxaan raacinayaa ml oo noqonaysa milliliter ml oo milliliter su'aashaanu imaado labaad su'aashayna koobaad biidada aanu imaado biid waxa lagu dhex bedeshaa 18 litir waxa lagu bedeshaa milliliter waxaan soo qaadanayaa 18 liters times waan leeyahay waxaan ku dhufanayaa 18 ka arday maxaan ku dhufanayaa waxaan ku dhufanayaa 1000 ayaan ku dhufanayaa waxaan ku dhufanayaa 1000 aan raacinayaa milliliter aan u qaybinayaa xagga hoose liter inta aad waxa isku soconaya litirkan iyo litirkan isla baxayo cancel gareynaya liter iyo liter way 18 baan ku dhufanayaa 1000 waxay soo baxaya 18,000 oo milliliter waxa laga taa marka arday 4 liter waxay u dhigantaa 4000 oo milliliter 18 litrna waxay u dhigantaa 18,000 oo milliliter ayay u dhigantaa su'aashana labaad ayaynu gudagelinaa su'aashana labaad waxa weeye wax lagu wariyay convert waxaad u bedeshaa 2 liters kuwa soo socda waxaad u bedeshaa liter baad u bedelaysaa dhammaantood waa milliliter waa 15,000 oo milliliter 4,000 oo milliliter iyo 650 milliliter way waan ka shaqeyn doonaa marka ila socda su'aashayna labaad ayaan gudagelayaa arday su'aashayna labaad waxaan soo qaadanayaa shan waxa loo bedelay litir ka marka tirada loo bedelayo litir waxaan sameynaynaa waxaan u qaybinaynaa tirada waxaan ku dhufanayaa xagga sare waxaan xagga sare ku dhufanayaa litir waxaan u qaybin doonaa 1000 milliliter baan u qaybinayaa inta kadib waxa isku sanaya arday milliliter iyo milliliter way isla baxeen waxa kala isla baxaya 3 zero ee hooseeyaha ah iyo 3 zero ee sareeyahayna way isku sanaya 3 zero iyo 3 waxay soo baxay marka xagga sare waxay yaalaa 15 xaggan waxay sii yaalaa litir marka 15 baa litir ku dhufanayaa haddii tiro lagu dhufto xaraf waxa soo baxaya tirada iyo xarafka wada socda waxay soo baxaya 25 liters taas waxay soo baxaysaa 15 litir ayay soo baxaysaa way hay aadi baan ka shaqeeyay biida ayaan u gudbayaa biida wax lagu yiri 4400 ml ayaa la bedelay soo qaado biida waa 400
afar boqol oo mililitir ayaa loo bedelayaa litir. Marka waxaan sameynayaa tiradan ku dhufanayaa, waxaan ku dhufanayaa litir xagga hoosena waxaan u qaybinayaa 1000 mililitir. Waxaa is goosanaya markaa mililitir iyo mililitir, mililitir iyo mililitir baa is goosanaya. Way waxaa kaloo is goosanaya laba siro iyo laba siro. Waxay soo hadhay xaggaasna 4 bay ku soo hadhay, xaggan hoosena 10 bay ku soo hadhay. Way xagga hoose 3 siro baa yaalla, xagga sarena 2 siro. Marka labada siro iyo labada sunba is goosanaya, xaggaasna 4 baa ku soo hadhay, xagga hoosena 10. Marka 4 ayaanu qaybinaya 10-ka, 4 arday ayaanu qaybinaya 10, 4 ayaa loo qaybinayaa 10. Aan isu qaybiyo 4 waxaad u qaybisaa 10, oo ma qaybsanayso, way tiradana way yartahay. Waxaan dalacayaa siro iyo point, xagga waxaan ku darsanayaa siro. 4 + 10 oo qaybinayaa waa 4, 10 × 4 waa 4. Way waxay soo baxay markaa 4 marka loo qaybiyo 10 waxay soo baxay arday 0.4 ayaa ii soo baxay. 0.4 ayaan ku dhufan doonaa litir, waxay noqon doontaa 0.4 litris baa noqon doonta, 0.4 litris. Su'aasha u dambeysa ayaan ka shaqeynaynaa siida. Siidu waxa weeyaan 650 mililitir ayaa wax loo bedelayaa litir. Waxaan ku dhufanayaa xagga sare litir baan dhigayaa, xagga hoosena 1000 ayaan u qaybin doonaa 1000 mililitir. Way waxaa is goosanaya mililitir iyo mililitir, siro iyo siro. Waxay soo baxay markaa 5 iyo 60 xagga hoosena 100 baa yaalla, waa isu qaybinayaa un. Way 5 iyo 60 waxaan u qaybinayaa 100, 5 iyo 100 u qaybi ama qaybsanayso, waayo tiradii yareed baa la qaybinayaa. Waxaan dalacayaa siro iyo point, tiradan waxaan ku darsanayaa siro. Waxaa soo baxay 650, 100 baan u qaybinayaa, 6 baan u saaraya. 100 haddii 6 lagu dhufto waa 600 wey. Intaa kadib waan kala jarayaa 0, 5, 0. 100 u qayb ama qaybsanto, 0 umaa ku darsanayaa 5-ta 100-ka, 100-ka umaa 0 ku darsanayaa. Waxaa soo baxay 500, 500 baan 100 u qaybinayaa waa 5. Waxay soo baxay markaa 0.65. jawaabtu waxay noo noqonaysaa ardayay, xagga waxay ka soo baxay 0.65. 0.65 aan litir ku dhufanaya waxay noqonaysaa markaa 0.65 litris. Halkaas ayaan ku joojinaynaa casharka biidnillaah. Kanka ku xiga ayaanu sii wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.